بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توه عنا وناكس داو ضيال كسر دوا هذا برنامج كني دبك هذا القيبتن وحين نكجا هذا لدونا شركة كدا كصعداء مساك كفر مي مجال هذا مقدشة عاصمة دا الصومالية كاسيا ودي حير رجل وزراء حكومة ده الجارسين ده الصومالية إيو دولة قبل دي هذا مدحوين ياشو ده يقدوميها قبل كبنادر تاريخه والله يلا وقتن كبش مي سنة الله بكون إيو كوبي الله وقتن وحاي ليش جا صاحب كي جامع حسن عبد الله أما جامع قلة هذا قرن وقتين جامع وكسر وين يا بره ده واحد كورن تا شركة أنت بدن لقاش ترين يي هراي حليه هراب بدنو دعي ليش كم رواية توانشر صوف الشلمي ما أنت مركل إلهي وعوق الدرين صار فلسطين رئيس الوزراء رب له لور يجي أرمي دور شوي إنك يملح الدولة قولة ديال سووا حصلها بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا جودهم بأمد الصوماليات مركز تشوغان بوحان الله سلام الله عليكم ان وصح وحد مد متكمد وجهيده كلامدي اما شيركي arrimaha doorashada looga arinsanayo wajiga ugu dambeeyay in maaragtayto oo hadda magaalada Muqdisho loogu maaragtayto wada fadhiyo en kulayda shirkani waa iska shir en maxaan ku dhahday tan lagu tilmaami karin shir caadi ah waa shir ka marti duwan shirarkii hore ee natiijo la'aanta ku dhamaan jiray rajo badan ba shirkan laga qaba en ولينا شركة ديسر رسمي أو ما فرمن مركز حقيقة ده اللي جهز ليه إن ما أنت وحويان اسألك جيكو بعد إيو إن مرت ماشي يقول لي سقط تجي أو قابتي اللي وده تجي يلا مرت فرماش أنا كم غيها يعني وسن شوقين إن محمد ولا لقنا ممنوع على شركة يا مرت تايتو يا هرت ماشي اللي سقط تجي مركز وطلبوا ونكسن أو هري الله قاضي isku dayo badan ba jiray oo maxaa ku dhahday to kooxda farmaajo ay ku doonaysay in shirka isagu uu ku furo tiina deemayna suuroobin caadiyan Soomaa ahayn in madaxweynaha lagu sharfaa dhicitaan ra'iisul wasaaro oo la wada la wareegay arrimaha doorashooyinka in madaxweynaha inta lagu sharfa leeyahay warbakaal shirka uu noofur marka damaan iska tag ma in heshiis lagu yahay ya wax walba ka horaysa madaxweynaha horta madaxweyna ma aha hadda madaxweyna ma aha waa un shakhsi caadi oo Soomaali ah kursiga ku fadhiisa sawo ma kuma fadhiyo kursiga uu banaan yahay laakiin wuxuu sugayaa qofkii ku fariisan lahaa marka isaguna uu ku sii maaraytay waa uu sii joogayaa oo waa maxaa ku yidhi xilka kala wareeg lahayd inta imaanayso inuu uu sii joogo meesha mooyaane wax uu madaxweynayayna ma jirto mana aha maxaa ku yidhaahday madaxweynaha waa la wada ogyahay taa isagii Xasan Sheekhna wax farqi oo caawa u dhaxayaa ma jiraan laakiin waxa weeyaan in xilki lagala wareego weeyaan marka ma jirto sabab uu ku furi karo shirka hadii aanu jirin heshiis siyaasi ah oo lagu mideysan yahay oo aqbal maaragtay lagu wada yahay inuu shirka furo lagu ixtiraamo uu mudan yahay ixtiraam iyo maxaan ku ilaahday to in la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo xilkii hore uu soo qabtay tiina isaga iska ciideeyay oo maxaan ku ilaahday isaga isaga ciyaaray marka isaga iyo Xasan Sheekh waa isku mid wax farqi u dhaxay male shirkan maanta yaani furmayna in isaragii koobad iyo aha wax ajendo laga wada hadlay iyo wax maaragtay to in uu leeyahay shirkii waa furmay umba loo gala jeeday muhiimadu intaas ay ahay laakiin hadal ee shirkada ra'iisul wasaaro roob la furay yaa ka qayb galay waxa ka qayb galay dhamaanba madaxda dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir gudoonkiisi yaa meesha jooga marka maanta wuxuu una ahaa in meesha la tago sawirro lagu soo galo leeyahay shirkii waa furmay inta umba loo gala jeeday mooyaan qodobo iyo ajende laga hadlayo ma aanay jirin marka waxa soconaya shirar gaar gaar ah ogoni gooniya ama tendada afisiyonaha ka socdaan ee shirka uu ka furmay ama goobo kale ka socdaan waxa soconaya shirar isdaba jooga oo aan dhamaaneynin oo u dhaxeynaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dawlad goboleedyada iyo madaxda dawlad goboleedyada dhexdooda iyo kolba cidii kale ee iyagu ay u arkaan inay maaragtay aragti ku soo kordhinayso ama ay ahmiyad u leedahay in soo imaanshaha ama ka soo qaybgalka ama wax ku soo biirinta in madasha ya maartay ya soconaya illa kalsoonida la dhiso oo wax walba laga heshiyo oo iyada oo heshiis la yahay ee maartay to bananaanka lagu dhameeyo la islama tagayo tendada afisiyone muhammad waa inta weeyaan okay laakiin maanta tendadii baa la joogaa kuraasti waa la amiray rasmiga ahayd baa la amiray ra'iisul wasaarihiina soo fadhiistay halkii hore madaxweynayaashii iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay harar fadhiyeen muxuu yahay waxa la sugaya hadiiba tan dhadi la fadhiyo halka rasmiga ahayd ka warqabaysta la fadhiyo shirku waxay ahayd inuu furmo 20-ka bisha waa en oo waxa weeyaan marka 20-ki bisha la soo dhaafay oo 2 maalmood ba laga joogaa san filay hadda marka
يلا أولاد الدتشينا يوم ما دام شركا ويا هيشير إنه هي شعب كسوماليات يعني هي باش عالم كيا دون كيا وحي قرمدة مدوبة إنه هي شري أوطان أي كفو جيهين إن شركة الله فريستو أو هرتا صورها الله قرو ومهمة كوبادو صوت الله معلومات بودا في دبنا الله ما ديجين حويا واحد هاد بي حل يسي ودا في وين دب الله ديجو لشيغو السببتا ودب ودع وكي يميد الله السبب أيو مركا مهمة دو حويا ما أنت شركة وافر مي شركي لباتن كل سوقي ها شركي وافر ماي وانا سعداوي شركو مركا اما تندد غوني غوني ها لوو كلا شيرو اما ميلها كلا يو هوتيلدا ها لوو شيرو مهمدو waxay tahay horta koob kalsoonida la soo dhiso kalsoonidi way dhamaatay horta in kalsoonidi la dhiso la aamini karo iyo inaan la aamini karin roble in la ogaado roble waxa weeyaan imtixaan buu ku jiraa ها امتحان بو كجرا امتحان كا هدو كبرا موسو واناكسن هدو كبرا موسي واينا تي قعان تيساي سوماليا كوكرا تيسا هدي او كوحدن فيلا سوماليا فرددا كوحيد نادو او اركتيدو دو سودو ويو او قيميو او وحقون تلاعا او كاقاتو وحاويان سويكو ديساي شركن ايو هرميه دورا شدابا برماجن ويسكتن وحاويان عدوة لبنا محنكو دي هدايتو وحاين نقون إن لغا سوى بلابة كوبي كو إن لغا سوى بلابة نقون إيسا سيدا درادة واي شركة واي اللي يميد مالنتي وغوريس وفرمي اللورنة يومان تاهي شانتي مدحوين الدولة كوبالات إيا قدومي وقبال كبنات دور بسي عادي ويمدين ما شاك كالسوني ما كان موغاتا مسكوان مايا كالسوني دو قرفت او ميش اللي جي ماها كالسوني دو وإن الله وضا حد الله او محنكو دي سي مك يميسان لله وضا حد الله ما مولادو وحبي كالتبان ايان maamulada dhaxdood waxay kala tabanayaan oo maxaan ku ilaahday to waa inta way iswada griifayeen oo iyaga la isoo isticmaalayay oo maxaan ku ilaahday to la isku karbaashay marka in maamuladii ay heshiyaan hoggaamintoodii in maxaan ku ilaahday to raisul wasaaruhu oo sidoo kale een isaguna uu dhiso kalsoonidii maamul goboleedyada uu isku soo jiijiido aragtii midaysan la qaato markii maamuladu heshiyaan maamulada qaar baa wax la aaminsan yahay inay farmaajo u shaqeeyaan qaarna wax la aaminsan yahay inay col la yihiin cadaw kale u shaqeeyaan wax kale u shaqeeyaan ninka marka imaaraad u shaqeynaya ka kenya u shaqeynaya iyo ka farmaajo oo waxba haynin u shaqeynaya waa in la isu keeno oo loo wada sheego murmidowro adiga saasan kugu xamanayna adigana saanan kugu xamanayna adigana saanan kugu xamanayna wixiina moogtahay markii xurguf iyo maaratay taxfiiltan uu jiro wax walba la isku sheegay wax walba la isku tilmaamay marka in inta la isku keeno iyagii ay kaftamaan iyagii iscalool xadaan wax la dooxo oo lagu dawoobo hadal ba jira la yiri dhamaan wax la kala tirsanayo oo dhan waa in maaratay to badal la soo dhigo uur kooliba ugaarsatay marka markay isku calool fayoobaan yey dan umadood ka hadli karaan ninka maxaan ku dhahay isbaarada ku dagaalamahay ee danta qaranka umada Soomaaliyeed laga raadinayo inuu masiirkeeda ka taliyo waa dareemi kartaa iyo cilalkaas ninka isbaarada ku dagaalamaya dii madaxweynaha maxaa gudaha Hirshabeelle shalay Soomaaliya waxa isbaarada ku dagaalamaya ana intaas iyo waska kaftan marka muhiimadda waxay tahay nimankan maamul goboleedyada inay iyagu heshiyaan horta iyagu in ay maxaa ku ilaahdaayto marka ay iyagu heshiyaan ee iyagu ay isfahmaan kadib inay dawladdi dhexe ay maxaan ku ilaahdaayay to la xisaabtamaan doorashada maaragtay to la galayo nin walba wuxuu rabaa doorashada xildhibaanada soo baxaya in uu isagu mas'uul ka noqdo qaar waa lagu haystay dad badan baa lagu haystaa marka inuu isagu wixii si u madax banaanaado cidii maaragtay to beeluhu ay soo doortaan isaguna beelaha uu u madax banaayo dadka ay soo dooranayaan in waxa raba meeshan wax mug iyo miisaan iyo macna keen kara laga yimaado ee saa iyel adiga saa iyel adiga saa iyel adiga saa iyel nin daa ma xan gudahayto de ul dabada lahayo oo kolb cidii la doono lagu dhufanayo ya awl hore maaratay dad badan ahaayeen marka in hadda laga gudbo qof waliba uu mas'uuliyadiisa iyo booska uu isagu ku fadhiyo matalaadeedii in laga helo umadiisa iyo deegaankiisa uu matalo muhiimadu waa inta weeyaan marka hore waa in shirka banaankiisa lagu soo heshiiyo aniga aragtidayda weeyaan in shirka banaankiisa lagu soo heshiiyo laba aan isdaarin weyar yihiin axmed madobe iyo qoorqoor baa isdaaray oo isku dhacay oo hilfaha isu qaaday qoorqoor iyo deni baa sidoo kale isku dhacsan oo iyaguna maxaan ku yidhaahdaa ayto iyaguna iskarbaashay nin waliba maaragta midka kale wuxuu ka sheegi lahaa buu ka sheegay marka dadkaas oo dhan niyadsami iyo kalsoonidooda iyo iyaga isu soo dhaweyntooda iyo meel wax wada wadkooda la diyaariyo weeyaan muhiimadu adiga aragtidaada marka ay dambayso maxaad xog ka haysaa ama aad xog nagala wadaagi kartaa
حانو جين لبدا مدحوين جبلان يا بنتلان وخلافكو انت بدن كلا سو دخايي فرماجي ومارك تمامل كدولدة كلان كيكور ييسو افسيون فشل ميجري يو سير دبي نوشايونو فشل ماي waxay ku tageen muqdisho in amaankooda ay maaragtay damaanad qaado qolada leeyahay baash caalamku xalana degan hotel leeyahay arbad hotel oo xalana ku dhaxyaalay deganaayeen halkaas waxa amaankooda masuul ka ahaa ciidamada waa wateen fara badan laakiin amaankooda waxa masuul ka ahaa amazon baa masuul ka ahayd maanta ciidamo ay wateen oo ino muqdo badan ma jirin amaankooda ayaa masuul ka xageys la dajiyay waxay degan yihiin nool oo meesha la dajiyay oo degan yahay amaankoodana iyaga suganaya ciidamada amaankooda qayb ay ka qaadanayaan laakiin amaankooda iyaga suganaya xaqiiqo sidaa weey laakiin ciidamo ma jiraan way wataan waxa hasbeen weey lama sabanig leeg ha la hasan ugu sheegine in walba ciidankiisa uu wata laakiin sidii hore ma aha in yaro maleeshiyaad oo isaga ku filan iyo uu wata weeshan mid walba maleeshiyaad mulaay ma aha ay weeshan ciidamo qaran marka ciidamadooda iga daa ma amiso ma masuulka ama sarraab la masuulka maya iyaga masuulka amnigooda أمسوبنا أمن مين أسارني أو مع سومين سواء كذا روب لا عسومين نقول بس سجى أمن يسويته روب لا عجبه ما أمن يسوي ولي إلى يا هذا واحد لقى أمن كرا لقى ما أركن مركب حقيقة ذي وحقيقة مركب لقى هالله يو نقول بس سجى أمن يسويته لكن واحد مهم إن فرماتي هي أول هرة نبكى وذي محام كل هذا يتو إذا ماذا كل بدينا عدرا هي إن ما أنت مال الله وفر مارت وياي إكسيل مسكية هاي بدحين ندي بتشو ثلاثة لقى قات إكسيل برسمنت aye weeyaan oo hadda isaga iyo maxaan ku leeyahay madaxweynayaashi madaxweynaha masafur ah oo kale wuxuu ku masafur ku dhaxayay villa Soomaaliya oo okay door inta lag buu marka shirkan ku yeelanaya dhamaad ila badan waxba kuma yeelanayo haduu wax ku yeesho shirku burburaya taa shaqalaan wey wax soconayo ma door ku yeesho sidaadaba haduu ba door ku yeesho wax uun haduu ku yeesho shirku waa lagu kala tagi maba na suuragalna ma aha badde farmaajo in uu si uun saameyn ugu yeesho shirka sababtoo haduu saameyn shirka ku yeesho xasan sheekhna uu ku yeelanaya walaba madaxweynaha hore dalka halka ay waaki xasan sheekh iyo shariif iyo midowga musharaxiinta waxay codsadeen inay shirkan ka qayb galaan hadii iyaga laga soo qayb geliyo isna waa laga soo qayb gelin maxamed inta weey waxay u taalaa shirka maamul dadkan shirahaya iyay u taalaa hadii xasan sheekh iyo farmaajo iyo shariif iyo ay iimaanayaan gudoomiye cabdi xaashi iyo maxaa ku yiraahdaa ay wada iimaanayaan dadkaas qayb ka yahay wax dhiba wax dhibana ma jiro seedaba meesha waxa uu la diidayaa anaa wax xukumaan baa la diidayaa moogta inaa waxba xukumin inuu ku yiraahdo anaa ku xukuma muhammad waa inta weey oo la yiraahdo waxba ma xukuntid xilli baad lahayd hadii kan loo ogolaado ka dambe ee isaga ka dambeeya yaa kare isna meesha laga dabaaqtamayo ee la diidaya waxay tahay kan in la yiraahdo madaxweynaha tahay waxba dhiba ma aha laakiin ka dambe wada furantay bay noqonay ciyaar shidaad muxuu yiri subxaanallaa martiba la yiri meeshiisan moogtahay sankiis haa sankii buu la ordo yuriga gooya sanka war sankii uga gooya waa maxay uu qeeliyo muxuu yiri war meesha subxaanallaa martiba la yiri ma ahayn mas ma ahayn waxa waan ogahay buu subxaanallaa inaysan mas ahayn waxna qaniinin meesha halqiya mareenka noqonaysa ya igu daran buu hayaan diidanahay buu marka muhiimadda waxay tahay kan waa la dhigi karaa madaxweyne isagoon madaxweyne ahayn madaxana waa loogu buuxin karaa laakiin ka dambeeya isaga yaan la kari doonin kuwan hadda farmaajo maxay ku dhihi xasan sheekh shan bilood baa loogu diray lix bilood baa loogu diray isaga maxaa diidahay ku dhihi moogtahay waxa la diidaya waa in wadadaas ay soo xidhantay wey muhiimadda waa intaa marka dhib kale meesha ma jiro isaga iyo xasan sheekh iyo iyaga oo madaxweynayaashii hore ah unbay imaanayaan talada dalkana waxaa mas-uulka ahoo maamulaya ninka lagu magacaabo maxamed xuseen rooble maxamed xuseen rooblena imtixaan buu ku jiraa bridgekan sida uu kaga gudbo yaa mustaqbalkiisa siyaasiga ahi ku xidhan yahay soomaaliya hadduu dhiso dowlad u sameeyo nidaam u sameeyo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaala qabto waxa weeyaan taariikh weyn oo mug iyo macno leh ayuu ku yeelanayaa Soomaaliya haddii uu qaato talooyin guracan tala kasta oo villa Soomaaliya ka imaanaysa waa tala xun waa tala guracan weyn waa tala shisheeye waa tala maaragtaayto kala fogeyn iyo naxli ku dhisan weeyaan hadduu marka halkaa tala ka qaato waxa weeyaan doorashadiina saasay ku burburtay shirkiina saasay ku burburay nin walba meeshuu ka yimid buu aad baa maasantay haddii marka su-aasha ugu dambeysa jaamacu maanta la wada fadhiyo axmed iyo dani horey loogu eedeynayay oo farmaajo ugu eedeynayay kooxdiisu in ay u shaqeeyaan dana shisheeye isla markaasina mar walba iyagu ay fashilinayeen shirka oo weliba ay odhanayeen shuruudo cusub bay keensadaan ma laga yaabaa adiga oo soona xiganaya axmed madoobe iyo rajadii uu ka muujiyey waraysigii dhawaan laga qaaday ee BBC-du la yeelatay
ما لقيا با إن أي يجوا شروط عصباتنا كانان إسلام مركزنا أي تاسي جوجل ديجو نقطتين وشركوا فشل. تمام شروطها مهمة دو ما أهم سنين وشروطها كلين كليان شروط دو حياة هادون فرماش ماشي قبها فرماش أنا بحي وحياة بان كلا سومالي لأن حلبان هذا كيمانة يجذك هو كيمانة يا حويان كوا سومالي لأن كيمانة رقاب كل جسد دورين كلي ولا يقانا قدون كبرلمان كمهردية شوقي يا هجامين كلي قدون كبرلمان كلا يسوق رسومالي لنا يشوقا قبل كجذان شو بلان بكتر سنين واحد كسماء يقبطه ي قوي ساجر بهاري شباب الحياة كم بابا هسته مركب حويان واحد شروطه كلا أو ما رتاعي ترى ما نيجي ما شرتب دي اللي يجاه دو إن جذو ولا جا ما رتاعي تو إن لما هو سجين يشوف بلانه ده ما ملله كلام سوى كلام بين قوني ما ملله بوينه قبل سك جوي جوني الدور ده حقيقة قاتو دور شلا وقبت سيدام بين قوني لكن أنا ما أركه سف عقل اللي هو كله ريب كرو ولا ريه كرو تنا سهل الله ده تنا سهل الله ده شوف بلان وشوف بلان يجو ها هالشيان واسح oo maxan ku ilaahay to maamulka Jubaland iyo gobolka Gedo in iyagana loo sameeyo dib u heshiisiin oo inta la isu keeno oo farsamadoodii la galo hawshoodii la xaliyo waa sax iyadana oo waxay u baahan tahay xalbay u baahan tahay ila meeshan waa la dhoobeyay Jubaland iyadoo meesha ka taliso oo joogta xabad laga saaray Soomaa marka hadda in xal loo raadiyo waa lama huraan weeyaan laakiin doorasho kaliya gaar u qaban hadii deeb ma aragtay to maslaxada ay noqotano waynu arkayna laakiin Jubaland iyo maxaa ku jiraa tan Soomaaliland labadaas caqabada ugu badan ay ahayd labadii iyo gudigii doorashada saddexdaasna waxaan maleeynaa in laga gudbay oo shirkii 15kii iyo 16kii maxuu ahaa by dhawaa lagu qabtay taas lagu jangooyay Jubaland waxay ka soo baxay shirkii qayb ka noqonayna de qasabha waxa la dhameystirka un baa leenagu yiri moogta heshiiskii 17ka September iyo isafgaradkii by dhawaa yaa lagu dhameystiray baa leeyahay muhiimad waa inta aad iyo aad ba maasantahay jamaa galada iyo kaasi aad daawadayaal intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka waa ogaan doonaa kulankaasi iyo waxa ka soo baxa tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo waxa soo gabagabowbay maalintii koowaad ee shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble shirkan waxa ka qayb galay maanta oo furitaankiisii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish shirkan oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa sii socon doona hadii ay baydmo maalinta bari ah iyadoo la filayo madaxdu inay ka wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah ee ay tahay in laga heshiiyo ee ku saabsan doorashooyinka insha Allah shirarka way sii socon doonaan markastana wixii ku soo kordha iyo waxyaabaha la xiriira shirkan hadii jir waan maaragtay idin la wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan